calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furudaa wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah siyaasiga caanka ah sanbalool show ka digay qorsho uu sheegay in raisul wasaare roble loo adeegsan rabo isla markaasina roble uu sheegay in uusan taladiisa qaadan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo siyaasiga caanka ah mudane cabdullaahi maxamed cali sanbaloolsha ayaa wareysi cusub uu bixiyey wuxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha soo kordhay iyo sidoo kale doorashooyinka dalka 2021 la filayo inay dalka ka dhacdo ugu horreyntii wuxuu shaaca ka qaaday in xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya ay yeelatay wiji cusub isla markaasina ay sidii hore aad ugu wanaagsan tahay xaalka sidii hore waa ka fiican yahay waa la soo wada miirsaday awalba miir la'aan dhinacayay u badnayd ayuu yidhi siyaasiga caanka ahay sanbaloolshe sidoo kale sanbaloolshe hore u soo noqday taliyihii hay-adda nisa ayaa weerar afka ahay ku qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya isaga oo tilmaamay in farmaajo uu rabo inuu rooble ku baabi'iyo xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ra-iisul wasaare roble maanta waa nin warqad cad ah farmaajo wuxuu rabaa inuu u diro in mucaaradka uu soo baabaasho ayuu mar kale sii yidhi sanbaloolshe waxaa kale uu intaasi raaciyey mucaaradka haddii farmaajo af ilka leh ku qaniini jireen maanta waa in roble af aan ilka lahayn ay ku qaniinaan ugu dambeyntii wuxuu kula taliyey ra-iisul wasaaraha xilka sii haya mudane maxamed xuseen roble in uusan qaadan talada farmaajo iyo ciidamadiisa si ay miradhal u noqdaan dadaalada oo haatan wado ra-iisul wasaare roble hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dowladda soomaaliya iyo mucaaradka ay heshiis ku gaareen magaalada muqdisho si loo ambaqaado wadahadallada doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee roble ayaa iminka waxa uu ku maqan yahay dalkaasi sacuudiga asigoona 10 dambe ku soo cibaadaysanaya allahna ka baryayo in uu ku guuleeyo arrimaha doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa macquul ay tahay in uu roble u adeegsado siduu ugu qaniini lahaa midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale dowladda qatar oo amartay in xabsiga laga sii daayo mukhtaar roobow abu mansuur warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya loogu baaqay in xabsiga ka sii dayso wadaadka mukhtaar roobow abu mansuur eheladiisa waxay sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan dowladda qatar isla markaasina ay rajo ka qabaan in lasoo daayo wadaadka sharci darrada ugu xiran madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ifaad yaasiin ergeyga dhexdhexaadinta u qaabilsan qatar mudlaq alqaxtaani ayaa waxa uu dhowaan safarkiisa muqdisho kala hadlay madaxda dowladda soomaaliya in la sii daayo roobow warar ayaa sheegaya in mudlaq uu farmaajo iyo mursal kala hadlay arrinta mukhtaar roobow iyadoo jawaabta weli la helin sanadkii 2018 ayuu wajahay xaalad adag markii ciidamada Itoobiya ka soo xireen baydhabo xilligaas uu raadinayay madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya abu mansuur ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan al-shabaab isagoo soo noqday amiir ku-xigeenka iyo afhayeenkii ururka al-shabaab kadibna ka soo baxay in muddo ahna la dagaalamayay isla markaasina dowladda cafis u fidisay iyo dowladda maraykanka ugu dambeyntii 2018 ayuu doonayay inuu la tartamo lafta gareen hase ahaatee dowladda soomaaliya ayaa durbaba aragtay xildhibaanada shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan baydhabo in ay aad u jecel yihiin roobow isla markaasina aaminsan yihiin in koonfur galbeed uu ka xurayn doono ururka al-shabaab hase ahaatee farmaajo oo dan watay oo lafta gareen watay ayaa durbadiiba halkaasi ka soo xirtay dhinaca kale arrin xanuun badan oo ka dhacday magaalada muqdisho faahfaahinna dheeraad ahay ayaa waxaa laga helayaa dhacda xanuun badan oo ka dhacday duleedka magaalada muqdisho kadib markii uu dhismo qadiimi ahaa ku soo dumay barakacyaal deggan gudaha deegaanka gares baaley wararka ayaa sheegaya in derbigaani oo ay hoos deganaayeen qoysas dan yar ahi oo ka soo barakacay shabeellada hoose ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 3 oo ay ku jireen hooyo iyo 5 caruur ahi oo ay dhashay iyadoo ay dhaawacyo soo gaareen ilaa 4 oo kale mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in burburka dhismahaasi uu sababi roobkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay caasimadda derbi dheer oo qadiimi ahaa ayaa dadkani ku soo dumay waxaana ku dhintay 6 ruux oo kale ah hooyo caruurteeda iyo dad kale oo ay daris ahaayeen 4 ruux oo dhaawac ahi 2 ka mid ahay waa ay dhinteen sababta burburka derbiga sababtay waa roobkii ugu dambeeyey ee da'ay oo jilcay dhismaha ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka sidoo kale waxaa socday qabanqaabada aas loo sameynayay dadkii ku dhintay dhacdadaasi oo ahaa barakacyaal deggan waaxda 4 ee gares baaley ma ahan dhacdo ugu baahay waxaana marar badan gudaha magaalada muqdisho ka dhaca dhismo iyo dhaawac oo ay sababeen burburka dhismooyinku yaala caasimadda
maalin dhaweed ayay ahayd in caruur ay dileen biyo kadib markii daadad ay ku soo rogmadeen guryaha ay jiifeen gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose ama gobolka Banaadir waxba kama qabtaan biyahan yaacaya wadooyinka Muqdisho. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah taliyaha booliiska Soomaaliya Tali Xijaar oo cafis weydiistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame gurigiisana ku booqday midowga musharaxiinta mucaaradka oo baaq culus soo saaray. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliya ku-xigeenka booliiska Cusmaan Cabdillaahi Kaniif iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha booliiska ayaa hoygiisa ku booqday hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame. Waxaa kulankaasi sidoo kale goobjoog u ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga wadajir mudane Sayid Cali Macalin Cabdulle, guddoomiyihii hore ee xisbiga wadajir ahna xubin ka tirsan hadda Kamaal Kuutaale, iyo xoghayaha maaliyadda xisbiga wadajir Shadoor Xaaji Maxamuud iyo xubno kale ka tirsan xisbigaasi. Ujeedka kulankan oo ahaa booqasho ay sidoo kale looga hadlayay xaaladaha guud ee amniga dalka iyo doorashooyinka ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta xisbiga wadajir. Tali Xijaar ayaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ka raali geliyey tabashooyinka uu ka tabanayo ciidamada booliiska intii ay socotay shaqaaqadii ka dhacday muddo kororsigii laga laabtay. Si kastaba ha ahaatee, mudane musharax wixii dhacay ka raali ahaw, ayuu yiri Tali Xijaar. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale horey ugu booqday madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, asigoona dhammaan ka raaligeliyey wixii shaqaaqooyin ah oo booliiska ay kula kaceen midowga musharaxiinta mucaaradka. Tali Xijaar ayaa ka mid ah raggii uu adeegsan jiray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo. Iminka Farmaajo wax tabarema leh fila Soomaaliya ayuu ku dhex jira, awooddii Rooble ayaa kala wareegay. Dhinaca kale, midowga musharaxiinta mucaaradka oo baaq culus soo saaray, waxaan ugu mahad celinaynaa midowga Afrika taageerada joogtada ahi ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weynahay in ergega cusub oo si dhaqso leh oo dhab ah ula macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxaan ka rajo qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guur habsami leh iyo dhaqan gelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar oo aas-aas u ahaa qaadashada doorashooyinka qaranka ee dastuurkii jideeyey, ayaa lagu yiri war saxaafeedka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale, golaha ayaa qoraalkani ku ballan qaaday inuu si buuxda ula shaqayn doono ergega cusub iyo kooxdiisa, iyagoo ka codsaday daneeyayaasha kale ee siyaasadda dalka inay la shaqeeyaan ergega cusub. Sidoo kale, golaha ayaa u kala eexasho ku eedeeyey la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta midowga Afrika, waxayna musharaxiinta qoraalkani ku codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo magacaabistiisa. La taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta midowga Afrika Master Babatunte, intii uu ka shaqaynayay Soomaaliya, wuxuu si furan u baacsaday isaga iyo qaar kale oo ka tirsan hoggaanka AMISOM koorsooyin siyaasadeed oo xadgudub u ah waajibaadkiisa, islamarkaasina si dhab ah oo sax uga qayb qaato dhibaatadii ka dhacday dalka. Haatan waxaa loo xil saaray dhexdhexaadinta. Markii aan dib u eegista iyo la tashiga ballaaran la yeelanay, Master Taib waxqabadyadiisii hore iyo faham la'aantiisa dhanka Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta mucaaradka, golahu si niyad sami ah ulama shaqayn karo. Mudane Taib, waxaan rajaynaynaa kana codsanaynaa in midowga Afrika inuu si xushmad leh uga fiirsado magacaabistiisa, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka midowga musharaxiinta. Madaxweynaha guddiga midowga Afrika Muusa Faki ayaa madaxweynihii hore dalka Ghana Mahama u magacaabay inuu noqdo ergega gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismariwaaga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada Shaamgare, Caanoolay iyo Gumeysidiid, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga deegaanka Bariiri ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka gaarka ah ee ka tirsan xoogga dalka Xidigle Cabdullaahi Mustaf Madaale Qaran ayaa sheegay inay ciidamada Al-Shabaab kala wareegeen dhammaan deegaanada Shabeellada Hoose oo ay howlgalkaasi ka sameeyeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray inay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab howlgalka, sidoo kalena ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.